madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane maxamuud sayid aadan ayaa shir gudoomiyey shirka qamislaha ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland. inta uu socday kulanka golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa warbixino kala duwan laga dhageystay wasaaradaha gargaarka, qorsheynta, amniga iyo wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. markii uu soo idlaaday kulanka, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Saleewaan Maxamed Maxamuud, isagoona ka warbixiyey kulanka waxyaabihii uu daarnaa iyo qodobadii la isla qaatay. arrimaha siyaasadda uu ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna ku simaha madaxweynaha Maxamuud Sayid Aadan, taasoo uu ka warbixiyey xaaladaha maxaa tiraahdaa amniga guud ee Soomaaliya iyo xaaladaha amniga Jubbaland. intaas kadib waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka, in guddiga wadatashiga ay Muqdisho fariisteen kadibna ay soo saareen warmurtiyeed. intaa kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga, amniga guud ee Soomaaliya, gaar ahaan amniga Jubbaland. waxa wasiirka amniga wuxuu warbixin ka bixiyey xaaladda amni ee Jubbaland, Siiba, maxaa tiraahdaa Kismaayo. intaas kadib waxa uu warbixin ka bixiyey doorashada, amniga doorashada. wuxuu sheegay inay u diyaar garoobeen golaha amniga maxaa tiraahdaa dowlad goboleedka Jubbaland, booliiska, nabadsugidda, daraawiishta, ciidamada AMISOM, ciidamada maxaa tiraahdaa xoogga dalka, dhammaan inay u diyaar garoobeen inay ka hortagaan khatarta argagixisada ay rabaan inay sameeyaan waqtiga doorashooyinka, in agabkii loogu talagalay iyo wax walba ay diyaarsadeen, qaabkii looga hortagi lahaa lana badbaadin lahaa ergadii iyo maxaa tiraa musharaxiinta, in amnigoodii iyo amniga guudba ay diyaariyeen warbixinta uu ku soo jeediyey maxaa tiraa wasiirka amniga. kadib waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka caafimaadka. wasiirka caafimaadka wuxuu warbixin ka bixiyey khatarta coronaviruska, in coronavirusku uu soo maxaa tiraahdaa uu si dardar ah maxaa tiraahdaa ku soo noqday waddanka Siiba, Jubbaland. waxa uu sheegay in la baaray 47 qof oo si wacyi oo si mudaacnimana tageen oo isbaareen. 47 qof waxaa laga helay 14 qof, waxaan u dhimatay 2 qof. sidaas la aligeed waxaa meesha golaha wasiiradu ay maxaa tiraa garwaaqsadeen in xaaladda maxaa tiraa COVID-19 weli uu jiro deegaanka. wasiirka wuxuu sheegay in xaalufin badan ay ka jirto dowlad goboleedka Jubbaland, la bilaabay maxaa tiraahdaa gurista dhirta, inay dadku bilaabeen wacyigelin fara badan ay ka sameeyeen tuulooyinka, iyo in la ciribgoynayo maxaa tiraahdaa dhinaca badda baasha la yiraahdo Qubada, oo dadku inta ugu badan ay ku kaceen iyadoo laga raadinayo subaggaasna daawo ahaan loo isticmaalayo. arrintaasu waxaa ka hadlay wasiirka deegaanka. wuxuu kale ka hadlay in dad fara badan ay ku kaceen buuraha maxaa tiraahdaa ku hareereysan Jubbaland, ay isla markeena ka raadinayaan macdan iyo dhagaxaan qaali ah, taasoo ay maxaa tiraahdaa dhibaato fara badan iyo isku qabsi badan uu ka dhacay. waxaa kale uu sheegay in deegaameen environment-ka aan maxaa tiraahdaa u daran meelo aan la dayn karin laga sameeyey xaafadooyin ama maxaa tiraahdaa dhulal dadku leeyihiin cagafyo la geliyey, taas ay maxaa tiraahdaa ay environment-ka u daran tahay. arrintaasoo dhan waa aad baa loogu hadlay. waxaa kaloo maxaa tiraahdaa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka. wasaaraddu waxay maxaa tiraa bilowday in ay maxaa tiraahdaa guddiga kahortaga maxaa tiraa masiibooyinka in ay sameeyeen guddigaasna mar dhowna lagu dhawaaqi doono oo ay soo saari doonaan directorate ay ku soo saari doonaan guddigaas oo bulshada rayidka iyo meel walba laga keeni doono, kadibna la horkeeni doono maxaa tiraahdaa qorshahaas golaha wasiirada, kadibna golaha wakiilada laga ansixin doono. iyo waxay uu ka hadlay in abaaro fara badan ay ka jiraan dowlad goboleedka Jubbaland. shirku wuxuu ku dhammaaday si waafaqsan, si fiican, jawi deggan, waxaana warbixinta u dambeysay soo gunaawduday madaxweyne ku-xigeenka koowaad ku simaha madaxweynaha mudane Maxamuud Sayid Aadan, oo ku booriyey golaha wasiirada inay wada shaqeyn buuxday sameeyaan, isla markaana iskaashadaan loona shaqeeyo
محاتر هذا ودجر إيه إسحلقان إيه محاتر هذا إسوتشي أي جبلان أي كل رقم جرتي مدة كله وحاول سوجي إن دتك قحطيك كسر قحي ودمدة دبده سيدا سوريا سيدا اليمن جعل السياي إسلام مركانا دتكاسي ولا لها أو مساكين تجعل السياي مال اللي سوكيناي الرماه اللي جش يجي دبته ده يشجعنا يانا محاتر هذا وح لقى قبته وح لقى قبتهاي قولها وزير ده دمان إني محاتر جعانك جيستا مساكين تولا لها بعدما إسلام ليهاي لصدوا وياي أرنت أسوح لقى قبتها يو سوجيدي يوح وكله سوجيدي إن لجهر تجاي كوفيد 19 يو عدو ردع الصبح محاتر هذا حدا كبل لودي سيدا سيراليون وكله كبل لودي عدو ردع الصبح إن لقاتاي أفريكا جعان دقة يو محاتر هذا يو للدجالنكا كهر تجا كوفيد 19 تلو جود دجالاي إسلام مركانا أي محاتر هذا قولها وزير هذا يعد والبدولة الشقيسية وزارة هذا دمان لا استعمال أي أفريقي يا أهله محاتر هذا جانته لما رسانها هي إنه محاتر هذا تكو استعمالان سداس الأقل جد لقاتاي تلالك وعي جلنا لقسم هي أنت سوي يحيى علي شكري ورباين تجبلان كسمايو